waxay ku xukuntay 2 sano oo xarig ah iyo ganaax dhan. maxkamadda degmada Burtiinle ayaa xukun ku riday nin xaaskiisii uu furay ka faafiyey muuqaalo anshaxumo ah fadhiga maxkamadda oo soo maray fadhiyo kala duwan oo ay goobjoog ka ahaayeen ehelada labada dhinac. ayaa ugu dambeyn maxkamadda degmada Burtiinle waxa ay ku riday xukun 2 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan $3,000 sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda degmada Burtiinle. maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha 12-aad 2021 maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtiinle waxay oo ay u dhan yihiin xubnaheedu kana kooban guddoomiyaha maxkamadda, kaaliyaha iyo xeer ilaaliyihii oo isaguna ka soo qayb galay, waxaa la hor keenay maxkamadda Cali Xabiib Maxamed 36 jir ah, Ina Garaad Axmed ku dhashay Kaalkacyo degan degmada Burtiinle, dhibane Farxiyo Maxamed Aadan oo ayana dhibana. maxkamaddu markay aragtay eeda xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markay aragtay jawaab celinta eedaysanaha, maxkamaddu markay aragtay dhammaan warqadaha ku jira faylka, maxkamaddu markay aragtay dhageysatay qiraalka eedaysanaha, maxkamaddu markay aragtay garwaaqsatay dhibaatada u geystay dhibane Farxiyo oo ah inuu faafiyey sawirro ay qaawan iyadoo weliba ahayd xaaskiisa, maxkamaddu markay aragtay fiirisay shareecada Islaamka, xukunka maxkamadda, maxkamaddu iyadoo raacaysa shareecada Islaamka iyo qawaaniinta waddanka u yaalla, waxay ku xukuntay 2 sano oo xarig ah iyo ganaax dhan $3,000. qodobka loo gafay waa 403 xeerka ciqaabta Soomaaliya iyo aayadda 19-aad ee suuratu Nuur, in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaxishatu fi ladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar yare warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.